isku dhexmelan kan inaan isku dhexmelannay een waxaa jira dad badan oo sektorada kala duwan ee dawladda iyo ganacsi iyo culimada diin iyo kulli runtii ku aana maalay joogitaanka nimankaas oo dowladnimadu ay dhibaato ku tahay xagee ka baxeen yaa digninta siiyey yaa u furay meeshay ka baxayaan waa khaladaadka muhiimka in la saxo in shabaabku meel laga saaro kadibna weerar ogaysa soo qaadaan soola ma oran karo dayac dhanka dowladda istaraatiijiyadeeda een dabcan khaladaad way jiraan een arintaas arrimahaas oo kale inay soo noqnoodaan waa wax yacni een aan la qaadan karin horena way u dhici jiray dowladdii hore oo waa la isku qabsan jiray een xataa waxaa jira doctrine odhanaya oo annagu markaan guddiga difaaca inaan kala heshiinay ciidamada in haddii meel la galo aan laga soo bixin now waa saad imika sheegaysay markii meeshii la galay xaggeena hadday ka soo baxaan khaladaad iyo daloollo si istaraatiijiga waa loo soo bixi karaa ogow al-shabaab gudaha waxay ku jireen 12 sano deegaanka way kala yaqaanaan tureenka way kala yaqaanaan bay ku xoogaysteen meesha marka imika runtii ciidankeenna markuu tago dee dadkan waa dad 20 sano meesha ku jira duurka ku jiray haddii meel ay u arkaan inay khatar tahay way ka soo guranayaan laakiin se muhiimadda waxa weye in lagu noqdo shacabka meesha degan la tayeeyo si ay isaga difaacaan haddii ay magaranaysa argagixisadu ku soo noqoto marka waan dareemi karaa runtii dhibaatada ka dhacday labada meelood imika aad sheegtay waana xag khalad ka dhacay xagga istaraatiijiyada ciidana lagula dagaalamayay ama kor ama hoos meesha doontaa ka timaadee laakiin in la saxo waa muhiim meelahana dib loo xoreeyo dadka deegaanka la tayeeyo laakiinse arrintu waxay ka imanaysaa waxaa la yidhahda leading by example dadka madaxda u ah ama xildhibaan ha noqdo ama wasiir ha noqdo ama taliye ha noqdo maamul ama federaal adigaa laga rabaa inay shacabkaas ay matalaan inay lead gareeyaan oy tagaan halkaa xamar inay ka baxaan xamarna gobolka ayaa jooga ee guddoomiyeyaasha degmooyinka iyaguna inay saas oo kale sameeyaan yacni waxaan is leeyahay xildhibaan ama wasiir aan diyaar u ahayn inuu dagaalamo gudaha galo runtii ma istaahilo inuu joogo meeshaas waxaa soo haraya haddaa la dhaha dadka qofka ka tago deegaankiisii waxaa soo haraysa qolooyinka somaliland somaliland dhibaato siyaasadeed baa ka jirta kow waa inay hormuud ka noqdaan inay xal ka keenaan arrintaa soomaaliya iyo somaliya wadahadaladooda waa inay iyagu lead gareeyaan ta labaad haddaanay lead garayn karin waa inay saameyn ku yeeshaan ta saddexaad waxa weeye waxay sheegaan soomaaliya iyo midnimadeeda halkan inay u joogaan that means waxa weeyaan inay ka qayb qaataan marka dibi xoreynta naftirkooda xildhibaanada rijanada ka soo jeeda iyo wasiirada waa inay deegaanadaas u raacaan ay kala qayb qaataan maadaama ay magaca soomaaliya ku joogaan halkan kuna difaacayaan laakiinse muqdishadan la iska wada fadhiyo guryaha weyn lagu jiro bukeefyada lagu jiro xafladaha laga qayb qaadanaya waxaas waa inay joogsadaan anu waxaan qabaa xaflad dambe iyo waxyaaba dambe inaanay ka dhicin muqdisho weliba ay yacni sababayso ama gobol ha noqoto ama xukuumadda ha noqoto waa in la joojiyaa waa in la isu diyaariyaa dagaal saan ku sheegay warkaab in la sameeyo dalkana la geliyo runtii xaalad adag oo ah in lagu wajahan yahay dagaal haddaan taa la samaynin waxaan ka hadlaynaa waa magaranaysaba khuraafaad teeda kale tan imika dagaalkan imika la qaaday ee madaxweynuhu hogaaminayo waa lagu qasbaya in lagu guuleysto lala dhammaystiro marka cid kasta oo ka hor imanaysa arrinta imika aad sheegaysay ma hashaabadeen sababta ay uga hor imanaysa waa inay sheegtaa iyadoo clear ah dadkana waxyeeleen iyo sumcadda ciidamada su-aalaha ku gadaaman howlgalka waxaa qayb ka ah maadaama gaashaandhigii ka soo shaqaysay waxyaa badanna difaac aad ka taqaano shabaab dhul badan laga qabsaday meelo dagaal ka dhacay oo laysaga hor yimidna waa ay yar tahay oo iska caabin ee ka dhacday deegaanka la aadaba shabaab waa kasii baxayeen deegaanka la aadaba way kasii baxayeen oo ceelbur ugu dambeyso saanadii military iyo saraakiishii weynaa iyo dadkii xukumayay goboladii la tegey ee shabaabka ahaa xagee ka baxeen waa su-aalaha dee saas sheegtay waxyaabaha soo baxaya xagee ka baxeen yaa digninta siiyey yaa u furay meeshay ka baxayaan waa khaladaadka muhiimka in la saxo hadday baxeenna xagee qabteen yaa u fududeeyey ma dalalka jaarka ah madad inanka dhexdeedna ahba ma fahamtay ma meela loo baneeyey goobo oo haddana beri ka soo noqonayaan waa in la xaliyaa taasi waxay imika abuurtay oo ay runtii basasha maaragtay kor ka qaaday diirkii sare ka qaaday isku dhexmelan kan inaan isku dhexmelannay waxaa jira dad badan oo sektorada kala duwan ee dowladda iyo ganacsi iyo culimada diin iyo kulli runtii ku aana maalay joogitaanka nimankaas oo dowladnimadu ay dhibaato ku tahay lan haddii dowladnima timaado nidaam iyo sharci iyo waxaa imanaya isla xisaabtan ayaka way marka labada dhinac labada lugood labada dhinac ugu kala jiraan marka arrinta aad sheegaysa taasi banaanka soo dhigaysaa laakiinse in dariiq ay ka baxaan loo furo oo waxyaabaha keenaya dhibaatada rogaal celinta ay samaynayaan loona baahan yahay markaa in laga hortago
madaxweynaha jamhuuriyadda maqabta aragtida in dagaalka lagu cidliyay oo waxaa laga dhawaajinayaa والله هرت دردي وكم بقى دنا هرت وهو ما هد علينا دجالك وقاضي لكن سياس واحد مدة سدي أن موديني ما خد لذا مرت بيجيس بيجيس وحل لذا هاي علماء الدين بلذا ما ذحب لذا هاي تليال بلذا هاي وين يقرب استهجان مرك كل جسنا إن لو جاء رنتي وخيانة قرن بقى إن داع الله جن نقضه إن دجالك أيكو حرنتها لكن هذه حمر مفردية لها لما أقول هذين بحثين كن شراء تد بدن أو واحد شراء هاد لي قد بدين يسكت لي مر بعيدا كحسين يلا عكوا عني هدر سون قوني بحب بنا كيمي بس أذي هو هنا دولد أيام قال لي جوده مية قال لي هو جامني يتقال كي تد بدن بكاري تد بدن بيكون لد جوجا أنت عاد كاهن تد بدن بحمر جوجا وأنا بحن مركارونتي يس وكحونا إن أن سيلر هبي اللي هو قرب استعجن لكن دتك أن قرب استعجننا تاريخ اللي قال لي أن أمدنا هو قرنا سابقا madama howlgalka wajiga koowaad uu soo gabagabin sanad iyo bilow si marayo kii labaad qorshuhu waxa uu ahaa Jubaland iyo koox fogaal badal la aado kii koowaad laga soo dhamaanin maxaad isleedahay dawladdu cashir way ka baratay inta howlgalku socday isleedahay waa loo baahan yahay dib loo eego istaraatiijiyada howlgalka lagu wajahay ma u maleeyaan waxaan qaba dagaalkii la qaaday inuu waqtigiisa ahayd laga soo daahay saaku sheegay laakiin waxa la doonayaa maamuladu dhana si dhab ah uga qayb qaataan yaani macquul ma aha in li raadho waxa laga bilaabaya you know hirshabeel iyo galmudugo kaliya ma soconayso waxa Jubaland wa maamul weyn laakiin sa majority-geedu wala haysta macquul ma illa inta jirtay weeyaan in daacad ka noqoto hadda dagaalka seenan uga gasho in Puntland baba actually ugu yara fiican oo idum in yar oo degalgalay xaga laga haysta laakiin sa waxa yani konfur galbeed bay dhawaad ugu dirdhu xamal dhaxas yani goodon intee noqoto waxa la gaarsiin kar waayay marka wax macquul ma waxa wax la qaadan karana ma aha indu xaril doonaya simbugula iyo kuna sidaas oo kale imka loo qaaday dagaalka dhinac loo qaaday inay ka qaadaan oo marka jihada kasta hadii laga qaadana way adkaanaysaa nimankaas inay marba dhinac u guuraan arintii marka aad weydiinaysay waxa keenaysa because dariiqa ay tagayaan dadkii joogay dagaalameen magaalooyinka u gudbayaan maamulada u gudbayaan marka san ku sheegay waxyaabo badan ba soo shacbaxaya because of dagaalka imka dhacay iyo nimankii maaratay loogu tagay meeshii ay joogeen marka su'aashada hada ku noqdo maamul kasta oo ka mid ah federaalka waa inuu sidii dagaalka loo qaaday halkan kale u qaadaan phase 2 iyo 3 waxa inaan la sugin laakiin inay iyagu naftirkoodu ay iska qaadaan cadawga waxa waxa lagu eedeynayaa dawladda waxa kamid ah ciladaha ee howlgalka hakadka geliyay oo la tilmaamayo in isbeddello xileed uu dhacay inta howlgalka uu socday talihii xooga odowaa ayaa la bedelay waxa la bedelay talihii lugta waxa la magacaabay talis cusub Cali Jeeto oo hormud u ahaa howlgalkan ayaa xilki laga qaaday sababahaas ma loo aanayn karaa arintan dib u dhaceed marka la soo laabtay talabada nin waa niman ciidana jeetan waa siyaasi siyaasi waa laga qaadi karaa lagama qaadi karaa laakiin sa muhiimadda waxa laga rabaa ama laga qaadmaya laga qaadin waa halganka wataa tan ciidamadu anigu wax weyn nin la bedelay taliye la bedelay oo nin kale lagu bedelay anigu wax weyn ma arko waa inuu jiraa system shaqeynaya oo yaani ma qof kasta isku hayo ciidamada dhan macquul maaha waa inay wuxuu lahaa kaamirad dhan oo u shaqeeyo lahaa yaani saraakiil kala wasareysa sektor kala duwan ciidamada marka ma oran karno hal qof baa ciidanka oo dhan ku dhisnaa labada nin ee kibka la magacaabay runtii waa laba nin oo iyaga raftirkoodu khibrad leh uma aha niman yaani shalay tola ciidamada soo galay marka uma maleynayo inay tahay ciidan iyo waxa la bedelay iyo qof la bedelay waxa waxaan is leeyahay arrimo kale oo ka waaweyn baa jira dad badan oo ka baqaya inay dowladnimadu hana qaado dalka oo dhan la qabto oo system marka hadee u adeegaya shacabka Soomaaliyeed u yimaado dad waaweyn oo ka baqaya ayaa jira nimanka weeyaan nimanka la doonayo runtii in bananka la soo dhigo. Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeega mushaar bixinta ku soo kordhiyay hab cusub oo online ah. E-payroll wuxuu kuu fududeynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu ogolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta oo adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxa ka go'an inuu ka caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah iyadoo adeega e-payroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.